gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wicdi injineer faysal cali waraabe oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xaruntu xisbigu ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa waxa uu taageeray socdaalkii uu madaxweynaha somaaliland ku tegay waddanka guini. faysal cali waraabe oo arrintaasii ka hadlaya waxa hadalladiisii ka mid ahaa: marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya horta waddanka guini iyo madaxdooda sida cisiga leh ee sharafta leh ay wafdigeeni madaxweyne hogaamiye u soo dhoweeyeen. waxaan u aragnaa tallaabada maanta aynu qaadnay tan iyo tii ka horreysayaan ku tagnay kiiniyaba iyo qaar badan soo socda insha allahu tacaala ay noqon doonto qaar horseeda siyna u heli laheen xuquuqdeenii. waxaan leenahay soomaali ha toosto madaxweynaha waanu soo dhoweynna. waxaan leenahay annagiyo waddani aan soo dhoweyno, aan tusno inaanu annagu qaranka soomaali ka soo horjeedno, mucaaradaanu hee maamul xumada ka soo horjeedno, nidaam darada ka soo horjeedno, sharci darada ka soo horjeedno, saami qaybs la-aanta aan dadku u sineen magaranaysaaye awoodda dalka aanu ka soo horjeedno, oo leenahay cadaalad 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 reform buu dalkan u baahan yahay. marka waxaan ugu baaqayaa xusa kale mucaaradka ee waddani inaan berita soo dhoweyna madaxweyneheena, tusna cadowga kaftankeena iyo loolankeena ay moodeen inaynu isku soo gurmanin. intaanu isku soo gurmano ayaa uu leeyahay bile anigu dhabar la cuno leena shaf la cuno male weligayal nagama adkan. injineer faysal cali waraabe oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu sidoo kale u dhaliilo xoogan u jeediyay xukuumadda dowladda federaalk ee soomaaliya. waxaan u sheegnaa dadka reer somaliland, horta marka u horeysa soomaaliya dowlad kama jirto. qalad weyn bay ahayd inaynu nidhaaho soomaaliyaan la hadlinaa, dowlad aan jirin inaan la hadlo maaha. laga bilaabo waxaan jecelahay madaxweyne markuu soo noqdo in qaraar la soo saaraa, dowlad soo saartaa, la yidhaahaa wax wada hadala oon soomaaliya la yeelanna, maadaama aanay jirin dowlad soomaaliyeed oo dadka ka wakiila oo nala siman oo dadku soo doorteen oo cashuur qaadata oo xuduudaheeda ilaalisa oo baddeeda ilaalisa, aanay jirin, la fadhiisan mayno. soomaaliland iyo soomaaliya laba dalbay ahaayeen, midi waa jiraa, kii kale ma jiro. ka kale markuu ilaahay subxaana wa tacaala u yimaado oon weliba gacan ka geysan innagu ayaanu wada hadli doonaa. wadahadalka soomaaliland ay la leedahay kolba kooxda timaada xamar waxay nagu qootay dhibaato. markaan waddamada u tagno aanu ilaaha waxaan jecelnahay inaanu dal jiri jiraan nahay lixdankii yuun ka baxay inaan ictiraafdaan baan rabnaa. waxay ilaahaan dewaatawadahadaa idiin wada socon soomaaliye dee ka hor dhici mayno bilow heshiisyaane. marka dhibaataa bay noo keentay dowladdii afweyne ee nacabka ahaa riday ficil isficiltamayaan ayuu kasoo dhexbaxbay ninkan yar la yidhaaho Farmaajo. fiila soomaaliya waxaa fadhiya wax weeye Farmaajo, cawad jamaalka heer dhahareed iyo cabdicasiis cabdisaciidna kala yidhaah afartaa inan baa fadhiya. waxay ku tashadeen inay soomaaliya ay dib ugu celiyaan kacaankii, waa caruurtii kacaanka ee dhadhaab iyo laga qaaday xeryaha qaxoontiga ee Kenya oo wax ku soo bartay halkaa oo ciil qaba. waxay isticmaalayaan laba arrimood: mid waa mida lacag ba isticmaalayaan ee waddamo shisheeye ka heliyaan, mid waxay isticmaalayaan nabadsugidii waddamada dictatoriska iyo ciidamo shisheeya. waa taasii keentay in baydhaba 15 ay ku dilaan qofkii doonaya ay saaraan, ninkii dadku doonaya xiraan. waata keentay inay maalin kasta xamar ay dadka ku laayaan, dadka bajaajka wada ku laayaan. waata keentay inay guryaha ugu dhacaan dadkii xoreeyey soomaaliya ka xoreeyey siyaad bare. waata keentay inay meydkooda xitaa cidla ku aasaan. waxayna markaas ku hamiyeyaan, waxay idhaahaan markaan ka soo adkaanay dowlad goboleeda soomaaliland gelinugu qaadan mayso ku sheekaya waa afartayna yaryar iyo intacaga ku qaataan. haddaba maxaa waxaa siiyey dhiiridnimada? dhiiridnimada waxaa siiyey waxa weeye maamul xumaanteena, kala qaybsanaanteena, cugaasheena, salaadiinteena, qabyaalad ma wax kalu hadlin. waxaan leenahay madaxweyne, waxaan leenahay dadka hamidee madaxweyne waynu dadka mideeyaa,
dildilaacii ka soo qabtay ku dhacay doorashadii ka kaba waxaan leenahay waa in doorasho uu qabta xamse jaamac xuseen xamse oo televishinka caalamiga star tv hargeysa